shacabkii dagaalamayey ee xaqudirirka ahaa ee la xasuuqayay ee dhulkooda difaacayay axmed karaashow koorta puntland ee halkaa kuu suran bay ku kala didayaan haddaadan xilkaa iska casilin haddii laakiin dagaalku daacadkaa yahay haddaad dadkaaga usoo danqatay ummadda waxaa la yiri waxa u ayaan daran qofka u aragtida dheer walaalow iscasil baan ku leenahay iscasil koorta iyo magaca beenta ah ee puntland ee halkaa kuu suran dadkaagaasi kuma midaysna كمان وضع دعالمي كران دلو كم حرين كران كمان الدفاع كران مرك إسكع السيل مجو عيال وح كسي دكسته أنيجو مجرنا يو إس سي وح يوح كنا غو كران وح كوه الكران دل كوه دكوه رمر أنت هرتكو حري سكران وعمامل يجا أجارة عرموسا عدا دمر كي أقوليستان وبنع بحيان شعب كبنتلا وشعب جبهة لكن ما رحلة هالكافر إذا إسكو جفلا ee hagbadda ka dhigtay kursiga puntland madaxweynenimadii puntland hagbadda ka dhigtay ujeedkooda ugu weyn waxa weeye maalin kasta inay xaalada gobolka sool iyo qadiyada ay doorasho ku galaan oolala ka dhigtaan todobiyo tobankaa kursi ee dhulbahanto iyo sagaalka warsegeli intay si fudud u qaataan inay sallaan ay kursiga ku fuulaan ku noqdaan maalintaa la doortona ay qadiyada halka iska dhigaan taas weeye wax badan waxaa maqasheen anigoo leh shacabka gobollada s c maamulka puntland waxaan hagardaamo ahayn uguma maqna maanta idiin e caddaateen deni iyo axmed karash maalmaha dhan kulamay lahaayeen waxay uga arrinsanayeen sidii looga jawaabi lahaa iyo wuxii laga yeeli lahaa xasuuqa lagu hayo shacabka reer laascaanood kulankaa kii ugu dambeeyey saakuu dhacay waa lagu kala kacay deni wuxuu karaash si cad ugu sheegay inaysan puntland doonaynin una diyaarsanayn inay dagaal gasho

شعب كي دجال لمي إيه حق الدير كها إيه اللي حسوقي إيه دول كود الدفاعي أحمد كراشو كورتا بطلان إيه هالقا قصرا بيكوك على الدير هدا هذا الحيل كا إسكع سيلين هدا هرتيدت كا إنا بحكي الدفاعي هدا هرتيد إنا لا دري نقطة هدا أصل ضغطه يجا أتمي إسكع سيل حيل كا بطلان حيل كا بطلان وحكوك يلا السنة ملك كي كاجس الرجال وقع ما وعي oo yiri anagu dagaalgeli mayno waxaa ku sii jeclaysato ma jirto mushahar puntland ad wa tarayo adii u kuu qabanayo shantii cabdiwelina wasiirka arimaha gudaha ahayd afartii sano u dameysana madaxne u-xgeenbaahayd adana halanaku haraytara ka gelasameel eer c hiiluwugeli karmatwaaee inaa kursiga iska casisho hadaa adoo aan kursiga iska casilin aa tirao saasaa ku dagaal gelayaa war in adeerow dadkaa kala didinaysaa khayr la iman maysid oo wallaahya halgankaas socdana hoosaasiin iyo hagerdaamaa ku noqonaysaa adiga iyo koorena isku mid baa noqonaysaa muuse bixi iyo reer somalilanna marmarsiiyaa siinaysaa jabhadda marmarsiyahaasi muxuu yahay marmarsiyihii ahaa waxa weeye meesha waxaa ku dagaalamaya koore iyo karaash puntland iyo somalilan doodii ahayd laba qof oo dhubahanta ah oo midna somaliland soo dirtay midna puntland soo dirta isdilaya tiibaa rumaynaysaa haddii aa maanta tidraahdo magaca puntland baan ku dagaalgelayaa waa lugooyada lugooyadeedii waa jugjugay meeshaada joog haddii aad doonaysid inaad farar yaale sawir intaa ku soo gasho maanta aa galabtana garowe usoo dheelmato taasina ina adeerow dadka waa la laynayaa dadkaagi weeye kaama geyaan maantaigu sawr kaama geyaan waxaa kaaga qurux badneyd garowe adoo jooga haddii laakiin dagaalku daacad kaa yahay haddaad dadkaaga usoo danqatay ummadda waxaalayii waxa u ayaan daran qofka u aragtida dheer walaalow iscasil baan ku leenahay iscasil koorta iyo magaca beenta ah ee puntland ee halkaa kuu suran dadkaagaasi kuma midaysna kumana wada dagaalami karaan dalna kuma xorayn karaan kumana difaaci karaan marka iska casil magacu yaal waxaa kusii dugsato anigu ma garanayo waxa weye doodii waxaa xoojinaysaa ahayd laba nin oo dhulbaanto ah oo midna calanka buntland sito midna calanka somalilan sito baa halkaa ku dagaalamaya inik hore oo muuse bixi shilimaad ka soo qaaday oo weliba muuse isagao uu daba joogo oo kiil iyo hooba la garataagan yahay iyo adigoo dani ka soo carooday oo u gaariya shidaal kugu soo shubi waayena sawaasawaabaa noqonaysaa

ujeedkooda ugu weyn waxa weeye maalin kasta inay xaalada gobolka sool iyo qadiyadda ay doorasho ku galaan oo lala ka dhigtaan toddobiiyo tobankaa kursi ee dhulbahanto iyo sagaalkaa warsigeli intay si fudud u qaataan inay salaan ay kursiga ku fuulaan a ku noqdaan maalintaa la doortona ay qadiyadda halka iska dhigaan taas weeye marka madaxdaa madaxabaar ku dhacda weeye dad khayr qaba maaha waa dani oo miiran kuwa soo socda oo maanta qaylinaya oo na qadiyada buntland baa maaragtay shacabkii baa la xasuuqayaa kalaa la xasuuqaya waxaa ku haya waa afar nin oo doorasho ku jira oo doonaya in maanta loo codeeyo berri markay meesha fuulaan deni ka oodsukeynmaaa sidaa deni uu shala u hadlayy maat u hadlayaan beri markay madaeyne nodaa waaaka filinnacaba c waxa midayn kara oo ay doonayaan oo dalkooda ku difaacan karaan laga haystaa ay kuaraysan karaan waa inay maamul helaan dadka s c waxa keliya oo ay u baahan yihiin waxaa weeye inay maamul iyaga u gaara ay helaan buntlandna dan uma hayso somalilanna dan uma hayso buntland shaley waxbay ka dhisteen dadkoodiibay ahaayeen dalkeela lahaayeen laakiin waa la dayacay halkaas ay maanta joogaan iyo heerkaa ay gaareen oo dhagaxa inay tuuraanna buntland baa gaarsiisay sababtoo ah mas-uuliyaddeedii dastuuriga ah iyadaa gabtay marka dadkaas ciddii u danaynaysa maanta ciddii wax la jecel ha kala shaqayso maamul ay iyagu leeyihiin inay helaan biyo sacabadaada looga dhirgaa s c waxay wax ku noqon karaan wax ku heli karaan dalkooda ku horumarsan karaan inta harti ku xaraysan karaan waa maamul iyaga u gaara axmed karaash oo madaxweynihiisii ka soo carooday oo maxaan ku ihahdaa koor puntland halkaa ku shita iyo koorre oo deri oo muuse bixi o xoogaa shillmaada usoo dhiibay دنت دتكاس مهيّان كمان هالكران والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.